رمضانka marka waa deeq ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkiiba hal mar ilaahay uu nasiiyo subxaanahu wa tacaala waa bishii barakaysnayd ayaa nagu soo foolleh ilaahay nabadgelyo iyo naxariis allah nagu gaarsiiyo insha allahu tacaala maalmo yar unbaa nooga harsan marka waxaan iskula dardaarmaynaa bishaas fursaddaas inaanan iska dayicin fursaduhu waxaa laga yaabaa inaadan gaarin ramadaankan ama kan ku xigaba inaadan gaarin sida dad badanba aysan u gaarin ramadaanaad badan oy rajaynayeen inay gaaraan laakiin ilaahay awooddiisii iyo maqaadiirtiisii aysan ku gaarinin marka qofkii ilaahay uu gaarsiiyo go'aan ha qaato noloshiisa inuu wax ka bedelayo cibaadadiisa inuu wax ka bedelayo cibaadadiisa inuu wax ka bedelayo go'aan ah qofku ha qaato diyaargarowna qofku ha sameeyo inuu istikfaarta uu badiyo maxaa yeelay waxyaalaha ugu weyn oo qofka ilaahay xadradiisa inuu cibaado geysto ka celinaya waa dunuubta dunuubta waxaa weeye waa akbar caa'iq ila sayri ila allah inaad xagga ilaahayba tallaab u qaaddo waxaa ugu weyn oo qofka ka celiya waa dembiyada qofku hadduu dembi leeyahay oo dembiyadu ay ka bataan waa qof silsiladaysan oo kale qof silsiladaysan oo dabran oo lugihii ka xiranna ma socon karo walidaalika cabdullaahi bin mascuud ayaa dadaa u yimid saxaabiga cabdullahi bin mascuud waxay ku yidhaaheen maa lanaa laa nastadiicu alqiyaama billayl cabdullaahi bin mascuud ow habeenkii ma soo toosi karno oo innagoo caafimaad qabno oo xooggeennii uu noo dhammaystiran yahay ayaanan habeenkii soo kici karin cillada noo sheeg markaasuu cabdullahi bin mascuud wuxuu yidhi aqcadadkum dunuubukum waxaa idin fariisiyey oo idin silsiladeeyey dembiyadii aad gasheen ee ilaahay u toobad keenu yidhi cabdullahi bin mascuud marka qofba qofka uu ka yacni dembi badan yahay cibaadadu way uga culustaa cibaadadu way uga culustaa maxaa yeele waxaad arki awood iyo karti kaliya inaysan ahayn ee macaani kale meesha ay ku jiraan qof waxaad arki waayeel ah oo soo toosaya 8 saac 7 saac kacay iyo nin dhallinyaraaho xoog le awooddiisa caafimaadkiisa ilaahay u siiyey oon awoodi karin 2 ragco inuu habeenkii usoo tooso awood aanu lahayn waxbaa celinayo haysta marka bishan waxyaalaha ugu weyn loogu diyaar garoobayo si ilaahay deeqdiisa ilaahay inoo waafajiyo waa in istikfaarta aanu badinno qofkuna uu go'aansado inuu ka faa'iidaysto maxaa yeelay nabigeenna sallallahu wasallam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi xadiiskii dabaraani uu warinayo mucjamkiisa uu ku warinayay ina lilaahi fii ayaami dahrikum nafaxaat alaa fatacaraduu lahaa nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ilaahay maalmaha qaar wuxuu bixiyaa deeq ballaaran ee deeqdaa gacmaha u hoorsada oo u bambaxa maalmo qaaliyahaa jira oo ilaahay deeq weyn wax weyn uu bixiyo maalmahaas u bambaxa maalmahaas u bambaxa maalmahaas marka waxaa loo baahan yahay inaan u bambaxno sida nabigu noo sheegay sallallahu wasallam wabaaraka calayh roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa haddii roobku markuu tago ka bacdi aad baaldigaaga iyo fuusadaada la soo orodo waa caqli darro wey waxba kama faa'iidaysto marka ramadaan haddiiba ilaahayna gaarsiiyo aan go'aansanno wax badan inaan nolosheenni aan ka bedelno nin waxaa jiri jiray saxaabi ah oo la dhihi jiray Anas ibn Nadri saxaabiga Anas ibn Nadri sida Bukhaari iyo keyrkiisuba ay warinayaan dagaalkii Badar ayaa dhaafay fursaddaas ma uusan xaadirin dagaalkii Badar dagaalkii Uxud ayaa soo dhowaan la yidhi markaasu wuxuu yidhi la inillaahu ashhadanii qitaala almushrikiin la yarayanna allaahu ma asnac dagaal dambe gaalo ah haddii ilaahayba fursaddaa isiiyo ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo yidhi dagaalka igu soo dhow oo gaalada kan maadaama aan ka baaqday saan uga faa'iidaysto ilaahayba markhaatiyu ka noqon doonaa Anas ibn Nadr saxaabiga la dhihi jiray dagaalkii Uxudaa yimid dagaalkii Uxud ayaa yimid oo Badar markaa ka dambeeyey
markaasuu dagaalkii uxud markuu yimid ballanqaadkii fursadda inuu ka faa'iidaysanayo u ballanqaaday safka horuu galay meesha yacni hubka la soo rido fallaarta iyo waranka iyo la soo rido uu ku dhacayo meeshuu istaagay waxaa saaxiibkiisa dhinaciisa ka taagnaa saxaabigii la dhihi jiray sacad ibnu mucaad markaasuu la yaabay ninkan sida uu u dhiiran yahay sacad ibnu mucaad wuxuu ku yidhi yaa sacadu innii la ajidu riixa aljanna duuna uxudin maxaad igala yaabi yuri jannadiyaa ii soo carfaysa jebelka uxud meel ka sokaysa aan jannadii carafteeda ka helaya waa dagaalamay ilaa isagiina la dilay oo sida bukhaarigu uu warinayo bidcan wa thamaaniina darba siddeetan wax ka badan oo nabara ku dhacay ilaa ninkii nin joogsanaya ma ah nin sii socdo way ilaa naftu ay ka baxday siddeetan ka badan oo nabar ayaa lagu dhuftay falam yacrifu axad ilaa ukhtuhu bibanaanihi cid garatay waa la waayey muslimiintu way jarjareen jirkiisa gabar walaashiisa waxay ku garatay farihiisi waxay tihi farahan waa farihi walaalkay anas ibnu nadr marka saxaabiga wuxuu ka run sheegay ballankii uu la galay ilaahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila ilaahay wuxuu leeyahy mu'miniinta waxaa ka mid ahaa rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh rag ragaha ku jira mu'miniinta oo ballankii ilaahay ay la galeen ka run sheegay saxaabadu waxay leeyihiin aayaddaasi saxaabigaasi ku soo degtay anas ibnu nadri go'aankiisii uu ka run sheegay inuu fursaddaa ka faa'iidaysanayo ayaa aayaddaasi tilmaamaysay marka aan galno oon ka mid noqonno qolada ilaahay uu yidhi min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayhi aan galno dee waxaad ilaahay kula ballanto iyo fursadda inaad ka faa'iidaysanaysana waa inaad ka run sheegto haddii kale munaafiqaad noqon haddaadan ka run sheegin nas'alu llaha tawfiiqa wasadaad ilaahay ha na waafajiyo tawfiiqda ilaaha iska leh ilaahay ha nagu aadiyo xubnaheenna iyo quluubteennana ilaahay ha ku dhaqdhaqaajiyo inaan deeqdaas aanu ka faa'iidaysanno in la gaarayana lamaba oge nabadgelyana allah nagu gaarsiiyo caafimaad insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullah